fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Habeen dambe warbaahiri doona oo kolba waa habeenka loo yaabi doono, waxaana nimanka xufuuga isku haya Barcelona iyo Liverpool ba waxay noqon doonaan kuwa awood leh halka ku ciyaari doona. Alla muxuu war jira ar habeen dambe caloosha dad badan waa xanuuni doontaayo. Waa xoogweynta Ingiriiska ba ciyaareysa iyo xoogweynta Spain ba ciyaareysa Barca iyo Liverpool runtii waa kulan aad u weyn. Marka waa sanadkan uu cidii koobka final gaartay baan koobka inta badan loo badinaya. Wali waa ay Tottenham ay kooxo qatar badiyeen, haddana cidda finalku gaarta Liverpool iyo Barcelona loo badinaya inay jabin ku guuleysan doonto. Marka ku guuleysan doonaan, marka ninka gaaban ee Messi waan arki doonaayo gaabno habeen dambe sidoo kale Messi ma kula tashanayo asaga. Messi ma kula tashanayo. Habeenkan sileeday caawo Messi uu ninkii fandaaj ahaa waa waalaya. Wuu Messi ma taqaana iska yara seexanaya habeenka hadduu rabo. Haddii kalena wuxuu weeyaan laakiin markuu kaamnu ku ciyaaray asagu ma seexday inta badan waa soo jeedaayo. Wuxuu weeyaan wuu ku dubaabinayaa adigu dhanbuba ku baabinayaa. Marka yaqay habeenka dambe waa loo yaabaa ciyaartay weyn. Laakiin wax walba waxaa ka yaabinaya. Maad aragtay ninkii Messi ah balanqaad ku sameeyay ciyaareerada Barca wuxuu leeyahay ma taqaana way la kaftamayaan. Yaani waa tan ku sheegay sanad ciyaareedkanu ninkii Messi ah ayaa reer Barca ka balanqaaday inuu jabliga u keenayo. marba haduu odagu balan qaado warkaas waa weyn yahay macnaa ma lagu noqonaayo macnaa haduuba odag yiri jabliigiyan kaamnuu keena warkaas ma lagu noqonaayo. Messi markii sanadkan kaptanka kooxda Barcelona laga dhigay ayuu jamaahiirta hortooda wuxuu ka balan qaaday inuu jabli ku soo celinayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo waliba kaamnuu u keenayo. Markaas reer Barcelona wada dabaaldegay wada farxeen. Markaas dhagta war isugu sheegayna haye odaga balan qaaday ha odaga warka waa weyn yahay ku leeyahay yani marba haduu odagu naga balan qaaday leeyin in jabliigu aynu ku guuleysan doono sanadkan kanu waanu ku guuleysanay bay aaminsan reer Barcelona. Marka Liverpool ay waa waxa tahay koox awood badan laakiin Barcelona sanadkan kanu waxay rabaan inay ku guuleystaan ciyaaraha Champions League. Runtii Liverpool waa niman xoog badan, waa niman la dhigi karo Barcelona way reebi karaan. Waliba garoonkoodu kaamnu natiijo yaabna way ku soo gaari karaan. Ilaa ayagu waxay ahaayeen kuwa kaliya England ah ee ku soo badiyay kaamnu tan 94 oo Barcelona ma jirtaba koox Ingiriis ah. Intii garoonkoodu ugu tagto ku soo garacday ma jirin ba halka Liverpool baa laga hayaa. Marka Raiderska waa nimanka hadda halka u socda ee raba haddana inay ku soo badiyaan. Laakiin Barcelona waa koox quwad weyn weeyaan sanadkan. Haddii iyagu dhanba waxa ka xiga final dhanba inay saddex koob sanadkan u qaada waxa ka xiga afar ciyaarood baa ka xiga. Labada kulan ee semi-finalka Champions League ay la ciyaarayaan Liverpool, hal kulan oo dalreey oo final ah iyo hal final ah. Laakiin waxaan ku sheegayaa maanta ciyaaryahanada Barcelona waxay leeyihiin Messi oo aday ku taala adaa isku balan qaaday Champions League leeyin. Yaani soo sanadkan Messi kama balan qaadin inuu Champions League ku soo celinayo Barcelona. Ciyaaryahanadu Barca way naxeen. Ayagoo saf ku jiray Messi ka hor balan qaaday taageerayaasha hortooda in Barcelona lagu soo celinayo sanadkan ciyaaraha Champions League. Laakiin Suarez oo saaxiibkiisu ugu dhow wuxuu Messi maalin kasta yiraahdaa, "Yaa maxaa tiri? Champions League sanadkan kaamnu keenaya ma tiri? Wali aday ku qosaysa. Anagu kaptas waa naga weyn tahay. Laakiin dad kaptankeeni baa tahay dad koobka noo qaadi karta waan rabnaa bay leeyihiin." Micnuhu qof walba oo Barcelona baa ka yaaba leeyahay. Aad ugu shoogay baa leeyahay. Markii Messi sanad ciyaareedkan bilowgiisii markii kaptanka kooxda laga dhigay taageerayaasha hortooda uu ka balan qaaday in kaamnu lagu soo celinayo Champions League, waxaan hadalladii Messi uu habeenka meesha ka yiri kamid ahaa, "Waxaan nagu soo biiray saxiixyo cusub kuwaas oo naga sii dhigaya kuwa fiican sanadka soo aadan oo sanadkan uu kala jeedo. Waxaanu sanadkii hore ku guuleysanay La Liga iyo sidoo kale dalreebaan ku guuleysanay. Waxaanu ka soo harnay xagaaga hore Champions League. Waxaan idinka balan qaadayaa hortiina xagaagan sida ugu macquulsan inaan garoonku kaamnu ee quruxda badan ku soo celiyo tartanka quruxda badan ee Champions League." Markaan hadalkaas maqlay wiilay Suarez. Suarez wuxuu leeyahay, "Markaan hadalkaas maqlay anagu dhab waan garinay oo cabsanay. Aad baan u yar baqnay wiilay waan cabsonay. Maxay waxaan ka baqnay leeyahay Champions League oo tartan aan ku orod ahayn, yaani Champions League ma lagu orodi karo. Yaani ma aha tartan aad leedahay waan qaadayaa ama waan yeelay dhig karta ma." Messi waan yaabay anaga dhab uu naga yaabiyay. Adagu balan qaad oo sawir turti wiil macnaa anaga dhab waa yaabannahayba. Markuu yiri Champions League waanu sanadkan qaadaynaa markuu yiri balan bay tahay. Dabaahirtu dhan ay wada sacbiyeen anagu dhab waan xani u leeyahay. Qof walba anaga naga tirsan waan cabsoonay. Markuu wuxuu leeyahay saaxiibkii ugu wanaagsan ee Messi, "Runtii anagu waa kula kaftamay uu leeyahay, waxaan kula kaftamaa uu leeyahay. War maxaa tiri Messi yow? Champions League waan sanadkan ku soo celinaynaa kaamnu ah." "Yaa, hay'aday ku taala unba."
aday ku tala adaab balan qaadaye adaa laga rabo leey jabliyo yaani barshon baryahan geedka ku adkaaday saddex sano ma inuu qaaday jabliyo goob baryaha waa la soo reebay haddana barshon ma ooyin ogeyn xataa liverpool inay san falka isugu beegmi doonaan odagu balantaan wuxuu qaaday bilowga horyaalku balan qaaday oo wiiri waxaan ku soo celinayaa halka jabliyo guuri marka waxa hadda loogaaday ciyaaryahanada barshon inay meesi kula kaftamar yiraahdaan maalin kasta yiraah dhahayaan walaa meesi adaa isku balan qaaday adaa laga rabo inaad koobkan ku soo guuleysato wuxuu yiri anagoo dhan wuu naga yaabay laakiin hadduu kaftanku doonaya inaan tartanka ku guuleysano waan ku guuleysanaynaa uu leeyahy maxaa noo diidaya hadduuba kabtankeenu ballan qaaday inaan tartankan ku guuleysanayna waan samaynaynaa uu leeyahayo dadku waxba uma arkaan buu leyna liiga ku guuleysano laakiin jamligu sanadkanu waan u dagaalamaynaa uu leeyahay balse hadda waxaa la soo ogaaday waxyaabaha ay mataqaanaa ciyaartoygu barcelona ay messi ku xantaan ayaantatan ama ay ku foorjeeyaan marka jamligu la ciyaar rabo yidhahdaan haye soomaan adugu ninka isku ballan qaaday jamligu messiyow adiga laga rabaa unba aday ku taleen jamligu sanadkan soo qaaday leeyihin marka messi waa yaaban yahay waxay leeyihin ciyaartoygu waxay ugu yidhaahdaan oo suwaaris ay kula kaftamayaan saaxiibkiisa dhanba waxay kula kaftamayaan adiga jamligu isku ballan qaadayo waa odaga laga rabo unba ku quseeya koobkaga marka tartanka jamligu marka tartanka jamligu waa tartan aad u culus sanadka kano waanu arki doonaa marka ballanqaadka messi siduu ugu dhawayn lahaa sanad ciyaareedkan uu dhab ugu dhigi lahaa waanu arki doonaa odagu ballanqaadkiisa waa kayo suwaarisi u dhahaya waryaha sanadka waa naxayagnay taawagay macnaa inay wada taageen ar maxaad noogu ballan qaaday camal waxaanan geedka mal isku halayn karo micnaha geed jabliyog balidada geedka meela lagaga soo baxa intaa lagaga imaana wax yar ilmaha yar maarata aykis dadka ka soo yaabsay sanad ciyaareedkan waaweynkiiba soo reebay marka jabliyog baan qaadaya warweynwa messi asaga sanadkan isku ballan qaadaye hadduu sanadkan messi ka dhaweeya ballantii ahayd inuu jabliyog ku soo celiya kamnuwa wallahi odaga cimaamadiisa garabka laguma haysan karo bal doorkiisa hataa lama haysan karo waa lagu fardhinayaa sanadkan hadduu odaga geedka ku guuleystaa ya waa kuwa dhihi jiray may messi hogaamiye maaha yaa kuwa dhihi jiray may aabe ee dhihi jiray messi hogaamiye maahano wuxuu ka ballan qaaday ma ka dhawayn karo kolba hadduu sanadkan ka dhaweeyo messi meel laisku sheegi doono laba arki doono laakiin ciyaaryahanadii hore liverpool qaarkood waxay qabaan spain kasoo ciyaari jiray liverpool waxay ku sharatamayan liverpool inay soo bixi doonto hadda waxaa ka mid ah ciyaartooga josemi wuxuu ahaan jiray ciyaaryaha liverpool usoo ciyaari jiray laakiin spain kasoo ciyaari jiray wuxuu ku sharad gelayaa in liverpool ay ciyaaraha jamligu usoo bixi doonto barcelona laga reebi doono runtii liverpool waa niman aad u awood badan josemi hadda wuxuu madax ka yahay kooxda malaga laakiin beri ayuu ku biray liverpool oo malaga intuu ka tagay ayuu liverpool ku biray 2004 waxaanu josemi u leeyahay sanadkan buule liverpool ayaa u cadcad buuri inay usoo baxdas finalka oo barsha way reebi kartaa ur waxaan aaminsanahay in barcelona ay fursad fiican kasoo heli doonto garoonkooda kamnu yacni liverpool inay kamnu kusoo faa'iideysan doonto oo xataa lugta labaad ay anfield ku dhamaystiri doonto hawsha walow ay messi haystaan buu leeyahay haddana liverpool sanadkan liverpool way bareeshar bay saari kartaa uray ku dhaawacdo barcelon yacni wuxuu ninkaba sharad ku galayaa in barcelon ay jamligu laga reebi doono liverpool ay soo bixi doonto marka waa tartan aad u culusoo sanadkan liverpool iyo barcelon marka habeen dambe aanu arki doonaa labada kooxood ee weyn marka ay ku dagaalami doonaan istaadiyaha kamno xataa bujetiru waa ka yiri wallahi ninka gaaban hadduuba joogo meesha tartankaas nooma yaalu leeyahay liverpool iyo ajax iyo tottenham iyo waxaas tabar uma haya jamligu waxaan nasiib lahaan lahay buru hadduunan messi joogi lahayn laakiin hadduu messi semifinalka joogu leeyahay cid fursad u haysta mala jamligu oon ahayn barcelon marba hadduu messi uu joogo semifinalka weliba haddana waxaan maqlay yuri sanadka inuu soo ballan qaaday in jamligu uu qaadayo haddiiba uu kii joogo wuxuu yuri geedkaas naga dhaafir waa naga wada galabada dhammaanteen liverpool iyo tottenhamtain iyo ajaxistan iyo waxaan tarina mal yuri midkaas hadduu meeshu joogo geedkaas yacni waxba lagaba qaba kuru leeyaha gaabkuba hadduu joogo wax weeyaan asaga xaggiisa u badan yahay uleeyahay jamligu sanad ciyaareedkanu marka sanadka kanu hadday barcelon tartankan ku guuleysan weyso waxa weeyaan fursad kabiir bay luminayaan real madrid xagaga dambe waa lasoo shaashaabayaa real aad baa loo soo dhisayaa hadda waa kaye ninkii ramos ahaa shukaaminaya ninkii ahaa shukaaminaya ninkii hazard ahaa waa kaa xalal arkay ramos oo ku darsanaya barta instagramka ee ninka la yihahdo hazard ku darsanaya la arkay ha xaaladda ciyaaryahanka hazard waa sii darsanaysaa inuu chelsea kasoo tago ayaana loo badinayaa waana taan kuu sheegay toddobaadkan hazard iyo bogba way u heshiiyeen chelsea iyo maxaa la yihahdaa iyo manchester u heshiiyeeno waxay ku habeenkii waxaa la arkay iyagoo wada xamaamalaynaya wada hadlayaa la arkay waxaana la dareemayay labaduba inay ku isdhahayaan oreyaha haye barnabu waa noo ballanyaa saaxib cadowtooyada inuu caawa way dhammaatay baa lalahaa todadkan afkooduba la arkay inay wada hadlayeen labadu nin bogba iyo hazard marka waxaa laga dareemayay labaduba inay u socdaan dhankan iyo real madrid haddana waxaa hadda ramos uu xali sii kiciyeyba ramos xali wuxuu sii kiciyey wararka ku aadan in hazard uu ku biri doono kooxda kubadda cagta real madrid markii uu saaxiib kula noqday bartiisa oo yacni ramos intuu baxay war ma dhaafay ninkaas dhib loo weyaane ayay hazard lagu darsadaba hadda aggaa kuwala sheekaysanaya wuu ceewaryaa hazardow waxaan ahay kabtankaaga soo socdo kowdhe wariyaha meesha kasoo cimaamada wuxuu yiri meesha wax ma yaalaan anagu sanadka dambe jabligu baad qaadaysaa waad ku guuleysanaysaa marka hadda
marka madrid sanadadan way soo adkaynaysaa shubay iska soo dhigaysaa iyo bogbeis hazadeis neymaris baa laga yaaba in babeis waxba isku dadari doonan adigu jovic xataa inuu imaada laga yaaba iyo wiil yar oo hadda stuttgart u ciyaaro qatar badan marka barcelona haday sanadkan geedkan qaadi weeyso sanadaba balaayhelayaashi madrid aad soo adkaynayaan waliba juventus ronaldo waxay leeyireen warne noo imaamad sanadaba dadkii sareynaayo koobka aan ku nala qaadaysaayo waa basriyey ronaldo waa basreysteen marka xagga dab walisaaya messi sanadkan sanad ugu dhowdahay malaa inuu jamliga ku guuleysto oo baldor ku guuleysto sanad ugu dhowdahay ma jirto laakiin liverpool xoog weyn leh in la agmari karo ayaa mushkil ah nimankaas sub waa liverpool nimankaasi gool hayay gacmaha weyn la waajoga meesha ee alison barker ahaa ninkii fandaj ahaa walo fandaj markii ugu dambeeyay uu karoonka ka mid u tagay lix gool lagu soo dhuftay asagoo markii ugu dambeeyay isagoo kooxda celtic ku ciyaaray ayuu halkaas tagay lix gool iyo gool baan laga soo kiciyay 2003 lix gool iyo gool baa lagu soo dhuftay kooxdii fandaj kamid ahaa celtic markii ugu dambeeyay halkaas tagay asagoo lix lagu soo fardhiyay laakiin hadda uu tagi doonaayo isagoo ah ninka aan wali loo gambin ayuu tagay halka wala champions league wala horyaal wali laba marinba marka ninkaas waa nin qatar badan oo habeen dambe marka nimankaas baa ku dhagan barcelona marka ciyaartaan in badan fiirinaynayo habeen dambe waa loo yaabaa barcelona waa suurtagal in garoonkeeda xataa lagu waala waa laga yaabaa war nimankaas liverpool waa niman dhib badan oo maaneyska saalixayska iyo farmiyeysku waa niman aad u qatar badan sidoo kale waxaa huwaal ah messi oo kacsan inaan la celi karin oo barcelona ay xaaqi karto kooxda liverpool macnuhu hadalkii wuxuu ka dhigan yahay natiijada habeen dambe ciyaartu waa konton iyo konton barcelona way soo bixi kartaa oo badin kartaa liverpoolna ay badin kartaa iyo konton ay haystaa rajada ciyaarta taha marka waa la isku hayaa halka kaayo kolba murinho wuxuu yidhi waryaha messi iska jir uu leeyahay halnin ha horgeynin uu leeyahay haddaad fandaj messi isku horgeysaan waaridaya waana dhaafaya ilaahay fandajow messi oo kacsan kuma tuso ilaahay kuma tuso fandajow waa adiga hadda laleeyahay laguma marin lagu haye messi gaabow oo kacsan ilaahay ma ku tuso haddaad isku aragtana waa ku dhigayaa dhulka war ninka dhirkula dhirka ah ee jeremy boateng waa hadda kii hore dhulka ku gooyay hadda ka hor hadda ka hor war kii dhulka ku gooyay waxaa la yiri boateng ma dabeyl baa martay maya ma dhintay nafta u timaaday maya baronia lagu maray dhulka web lagu siiyey marka waxa weeyaan ninka laba maraanka ah mare ayaa soo socda oo isla ciyaarayaan laba mare oo fandaja iyo mare oo hawshiisaba ay tahay inuu dadka ceebaysto waa ciyaari doona marka waa sheekada ku aadan abin dambe ciyaarta Champions League Liverpool iyo Barcelona baan xoogaa yar oo yar fiirinaynayo waa kulan adduunyada dhan baad loo hadalhayo Liverpool waa koox adag Barcelona waa koox adag ogow halkaas laba kooxood ee Liverpool ku soo badiyeen oo kaamnu waa lagu soo garaacay kooxda Barcelona Messiow waxaad ballan qaaday inaad kaamnu keento Champions League bal kaamnu waa ku garaac nimanka Liverpool marka baan arki doonaa rajada ah inaad Champions League sanadka ku guuleysan karto sanadkan dad Ballon d'Or-kan qaadi weysana iyo Champions League dad qaadi weysana kolba waa loo yaabaa sanadaha kale maxaa yeelay daar waa iska sii socotaa iyo xaalkar waa iska sii xumaan karaya balaayir waa soo adkaynaysaa iyo adduunku Madrid waa soo shubaynaysaa iyo soo shubaynaysaa laakiin Liverpool ma la ilaalisan karin ba